dagaalka nagula jiro waa dagaal la rabo in ummada Soomaaliyeed ee dowladnimada lagu tirtiro waa dagaal aan waxba hanbeynaynin saxiirkii hooyadii ayeydii awoowihii culimadii aqoonyahankii ceelashii raashinkii wax kasta ayay tirtireen marka waxay noqdeen uuley aan waxba hanbeynaynin saas darteed inaan u istaagno inaan dadkeena daafacno caruurteenna hooyooyinkeenna awoowayaasheenna ayeeyooyinkeenna culimadeenna aqoonyahankeenna bulshada qeybaheeda kala duwan dowladnimadeen inaan difaacno loo baahan yahay saad ogtihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud markii dib loo doortay oo xafiiska la wareegay bil ma uusan joogin howlgalladan ayaa waddanka bilowday dadaal badan ayaa madaxweynaha prime ministerka golaha wasiirada ciidamada qeybahooda kala duwan bulshada soomaaliyeed maamulada kala duwan ee dowlad goboleedyada dhammaan waxaa laga howlgalay sidii nimankaas khabaarishta ahaa meel loo saari lahaa wejigii koowaad meel fiican ayuu gaaray waxaad og tihiin hirshabeelle iyo galmudug meelo aada u kooban ayay ku soo hareen in ka badan 80 deegaan ayaa laga xoreeyey nimanka khabaarishta ah 7 bilood oo lasoo dhaafay waxaa lagu jiray diyaar garow in badan dadku waxay isweydiinayeen dowladda halkay ku maqan tahay dagaaladii buxurinta miyay istaageen dagaaladii buxurinta maysan istaagin waxaa lagu jiray diyaar garow waxaa la diyaariyey oo la tababaray oo la qalabeeyey qaybo ka mid ahna ay tababar ku jiraan ilaa ciidan gaaraya 15,000 ciidankaas oo saad la socotaan tan iyo bishii ramadaan ilaa iyo maanta isbeddelka weyn oo laga dareemay amnigan caasimadda uu qayb ka yahay ciidankaas badankiisa hadda waxay ahdeen furmaha hore dagaalka ayay ahdeen marka ciidanka in la diyaariyo la qalabeeyo raashinkiisii daawadiisii la diyaariyo abaabul la galo odey dhaqameedka la abaabulo bulshada qeybaheeda kala duwan la abaabulo waxaasoo dhan dagaalkaas ayaa socday intaas kale kuma koobnayn wasaaradda amniga iyo hay'adaha kala dowladda waxay ka shaqaynayeen sidii dowladdiska loogu salayn lahaa sharci sharciga wasaaradda amniga waxay diyaarisay oo xukuumadda marsiisay golaha wasiirada kadibna baarlamaanka marisay sharciga hay-adda sirdoonka sharciga hay-adda socdaalka sharciga socdaalka iyo sharciga argagixisada afartaas sharci ayay wasaaraddu gudbisay saas darteed maanta waxaa la garanayaa yaa argagixiso ah yaanan ahayn waxaa la garanayaa shaqada ay qabanayso hay-adda sirdoonka sharcigaas marka la sameeyey hay-adda sirdoonka dhismaheedii muuqaalkeedii ciqaabka bulshada ugula falgalaysay aad iyo aad ayuu isu bedelay.